madaxda xawaaladda lacagaha casriga ah ee Transfer Galaxy ayaa kulan la qaatay macaamiisha Soomaalida ah ee degan dalka Jarmalka isticmaala xawaaladda. Madaxa suuqeynta ee shirkadda Transfer Galaxy Mustafa Cismaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida shirkaddu u shaqeyso, isagoona soo dhaweeyey macaamiisha cusub ee xawaaladda. Waxaanu macaamiisha ugu bishaareeyey inay qayb cusub ka furan doonaan dalka Jarmalka. Walaa mahadsan tahay magacayga Mustafa, sidaan idinku sheegay runtii maanta halkan bulshadan aan kula kulmay reer Frankfurt, khaasatan reer Germany, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kala hadlaynay waxay ahayd dalkan Germany culays badan baa ka haysta sida lacagaha loo diro. Marka balin culayskaasi inaan u sheegno, Transfer Galaxy ay u tahay ay fududeynayso oo maanta waxay tahay shirkadaha kale lagu nayaayirooday ugu waaweyn baan ku jirnaa. Marka Transfer Galaxy qof kasta oo maanta Germany jooga ama Europe jooga si online uu lacagtiisa ku dirsan karaa isagoo isticmaalaya bankigiisa ama Mastercard ha haysto ama local bank ha haysto. Marka reer Germany khaasatan ama reer Frankfurt, runtii waan ku faraxsanahay inaan halkan la joogo mar labaad. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhibaatooyinka badan ee ka haysta lacagaha qaabka u dirayaan inay ka faa'iidaystaan oo ay tahay xalka maanta. Transfer Galaxy xalkii haysa, xalkiina waanu keenay. Marka inay soo eegaan, soo booqdaan macaamiisha reer Germany ee naga mid ka tirsan Transfer Galaxy-na, waxaan leenahay runti aad baa mahadsan tihiin. Inta ma jiraa xafiis Transfer Galaxy kuleedahay Jarmalka si dadka aan awoodin mararka qaar inay online wax ku dirsadaan ay u tagaan amaba ay noola xidhiidhaan? Runti qorshahayaga waxaa ku jirta iminka bish labada bilood ee soo socota gudaha in xafiiska furno, khaasatan Germany. Talabada halka lagu faa'iideysanay waxa weeye xafiis ballaaran oo weyn baan halka ka furaynaa. Website-ka qofku hadduu galo waxaa jira shaqooyin aanu soo bandhignay oo aan leenahay CV-gaaga iyo warbixintaada soo gudbi haddaad doonayso shaqo. Marka xafiis ballaaran oo ugu yaraan dhowr qof ay ka shaqeyn doonaan ayaan ka furi doonaa khaasatan Frankfurt. Marka dadku inay ka faa'iideystaan baan runtii arrintaas soo jeedin lahaa. Dhinaca kale, shirkadda waa innovation oo ma aha meel lacag cash la keenayo. Waxa weeye waa inaan caawino oo qofka doonaya inuu lacag dirsado mar walba lacagtiisu bangi bay ku jirtaa. Marka qaabkii bankigiisa uga wareejin lahaa Transfer Galaxy u marin lahaa, taas mar walba waa sababaha halkan xafiiska uga furayno. Qaar ka mid a macaamiishii hore iyo kuwa cusub ee xawaaladda Transfer Galaxy ayaa waxa ay ka marakaceen adeegyada casriga ee xawaaladda Transfer Galaxy. Waxaan ahay macaamiisha sida xoogga ugu xidhan ee bil walba ee maalinlaha wax ka dirsada waa shirkad aamin ah. Mastercardkayga markaan ka dirto, isla marka aan ku qoro aan buuxiyo qofkaan u dirayo ilbiriqsi anoon wixii dhammaan applicationkii aan ka dirayay ayaa lacagta markiiba la helaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degan waddanka Germany ee jecel waddankoogii aanba qaraabadooda aanba ehelkooga lacag u diraya, waxaan oonlaa runtii shirkaddan waa shirkad aamin ah. Anaana ka mid ah dadka sida dailiga ah u isticmaala, waa runtii waa shirkad aamin ah oo iminka dardar la soo baxday. Runtii haddaan mar ku darsado, Transfer Galaxy waa shirkad aan wax fiya qaaday runtii. Marka tagtid Western Union-ka iyo Moneygram-ka xawaaladaha lacagta dira iyo iyada ku dirayso, waxaad arkaysaa inaan wax fiya la kaga qaadayn runtii. Waxaana taa ku cadaynaysa markaad gashid ciwaankooga iyo websaytekooga in haba yaraatay wax fiya oo ah 50 cent wax ka yar khidmadahan kaa goosanaya. Marka runtii ummadda Soomaalida waxaan leeyahay shirkaddan ha laga warhayo. Salaam iyo walaalo, maasha Allah tabaarakallah, adeegan waa adeeg aad iyo aad u cajiib ah. Ku dirsanayso ishbaarkaasahaaga adigoo jooga. Marka waxaan leeyahay asxaabta kale iyo bulshada Soomaali weyn dhammaantood inay isticmaalaan Transfer Galaxy. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.